taliyaha ciidamada asluubta soomaaliyeed jeneraal mahadda cabdiraxmaan aadan oo kulan la qaatay laamaha amniga magaalada gaalkacyo ayaa kula dardaarmay inay xoojiyeen ammaanka magaalada xilli halkaasi ay ka dhici doonto doorashada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya. Kulanka ayaa inta uu socday waxa la isku soo hadal qaaday sida ugu habboon ee loo wajihi karo xaaladaha amniga ee magaalada iyo sidii loogu hortagi lahaa wax walba oo caqabad ku ah amniga. Taliyaha howlgelinta ciidamada asluubta soomaaliyeed ayaa warbaahinta ugu warmay waxyaabihii kulanka loogu hadlay iyo sida loogu wajahayo ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga taliyaha ayaa ahaa kurgelinta xaaladda guud ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo oo dhowaan laga furi doono xabsi weyn ay ku heli doonaan ciidanka asluubta soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed oo u diyaar garoobid iyo daadejin nidaamka cadaaladda ee gobolada iyo dowlad goboleedyada ayuu ku qatamaa safarka imaanshaha taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed, annagoo u kurgelayna baahiyaha ciidanka ee ka jira halkan. Hadday u baahan yihiin cudud iyo ciidan lagu soo kordhiyo, qalab iyo farsamooyinka ciidanka ka howlgeli doona dowlad goboleedka galmudug. Taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed wuxuu shir la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo, oo ugu horeeya maamulka, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo saraakiisha ciidanka asluubta soomaaliyeed, isagoo kormeer ku tagay xabsiga guud ee degmada Gaalkacyo. Dhowaana la furi doono safarkeenna iyo shaqada aanu maan halkan. Intaas ayuu ahaa. Zikriye Cusmaan Cabdisaki, Soomaali Warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.